kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya ee maalmahan oo xaalada qasani ay ka jireen iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar oo la saadaalinayo inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya kadib markii qalalaasii ka aloosnaa dalkaasi uu soo afjarmi waayey dhammaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay noqdeen kuwa uu midba mid aragta yahay balse Soomaalidu ay noqotay gobolka keliya ee nabadda xasiloonidu ay ka jirto taariikhdu waa 28-ka bisha 8-aad 2020 kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya oo faahfaahsan aan ku bilownay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa la hadalhayaa in laga dhigo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Itoobiya oo wayey u dambeeyey ba ay ka jireen qalalaasa xoogan kadib markii dowladda uu hoggaaminayo Abiy Axmed ay ku guuldareysatay in ay xal ka gaadho rabshadaha iyo barnaamijyada waaweyn ee ka aloosan dalkaasi kadib markii la dilay nin lagu magacaabo Hajaal Hundeza oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ahaana nin fanaan sidoo kalena ahaa shaqsi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qoomiyadda Oromada ayaa waxaa waddankaasi ka bilowday kacdoonno iyo rabshado iyada oo ay dad badani ku dhinteen kacdoonnada sidoo kalena ay dad kale ku dhaawacmeen waxaa jiro kale iyadana dad badan oo u xilxidhan rabshadaha dalkaasi ka socda waxaana ku guuldareystay arrintaasi in xal laga gaadho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu xal ka gaari la'yahay qoomiyaddii isagu uu kasoo jeedaya halka qoomiyadihii kale dalka Itoobiyana qaar badan oo ka mid a ay kasoo horjeedaan dowladda uu hoggaaminayo Abiy Axmed toddobaadyadii lasoo dhaafay qoomiyadda shucuubta koonfureedeed dalka Itoobiya gaar ahaana qolada loo yaqaano Walayta ayaa iyaguna waxa ay wadeen rabshada iyo banaanbaxyo aad u ballaadhan waxa ayna kasoo horjeedeen xukunka Abiy Axmed waxa ayna ku doodayeen in la siiyo ayna xuquuq ku leeyihiin ismaamula ama dowlad deegaan yeelanaysa madaxweyne iyo sistam gaara oo hoostaga dowladda Itoobiya sida kilalada kale ee Soomaalida Oromada Axmaarada waxa ayna ku doodayaan in dadkaasi ay la facyihiin ayna xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay helaan kilala sidoo kale qoomiyadda Tigreega ayaa iyaduna gabi ahaanba kasoo horjeeda Abiy Axmed iyo sistamkiisa hoggaamineed waxa ayna sheegayaan Tigreegu Sebtembar inay qabanayaan doorasho ka madax bannaan midda Itoobiya aan ku soo laabanay siyaasiyiinta iyo wax garadka Itoobiya gaar ahaana dadka kasoo jeeda Axmaarada ee hadda gacanta ku haya siyaasadda dalka Itoobiya ayaa waxa ay maanta iyo shalayba baraad bulshada si weyn ugu faafinayaan in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar laga dhigo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyaga oo u sababaynaya in Abiy Axmed uu waxba ka qaban waayo xaaladda dalka Itoobiya sidoo kalena qoomiyaddiisa Oromada ee isagu kasoo jeeda uu xallin kari la'yahay waxaa sidoo kale ay sheegayaan in Abiy Axmed uu ku fashilmay hoggaaminta dalka Itoobiya waxa ayna sheegayaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya inay is aragsan yihiin deegaanadoodana aysan nabadi ka jirin waxa ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo wax garadka inta ugu badan kasoo jeeda Itoobiya gaar ahaan qoomiyadda Axmaarada in Mustafa Maxamed Cumar uu yahay nin dhexdhexaada sidoo kalena deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan aysan hadda dhibaato ka jirin oo danahooda iyo shaqooyinkii caadiga ahaa si toosa ay uga socdaana waxayna ku haboon yihiin xilligani Soomaalidu inay noqoto ra'iisul wasaaraha guud ee dalka Itoobiya Axmaaradu waa midda ugu awoodda badan dalka Itoobiya waxa ayna hadda la shaqeeyaan Abiy Axmed iyada oo dhammaanba qoomiyadihii kale Abiy Axmed ay ka hor yimaadeen inta badan cidda ay wadato ama iyadu ay dabada ka riixaysa qoomiyadda Axmaaradu waxa ay ku guuleysataa inay noqoto madaxa ugu sarreeya dalka Itoobiya ama waxa ay noqonaysaa cidda ugu baawarka badan dalkaasi siyaasiyiinta aqoonyahanka iyo wax garadka Axmaarada ayaa waxa ay udrosayaan ayna bannaanka soo dhigayaan in Mustafa Maxamed Cumar uu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee bedelaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ayna sheegayaan in Mustafa Maxamed Cumar uu yahay shaqsi shaqadaasi u qalma Itoobiyana qaban kara deegaankiisana nabad ka dhigay sidaasi darteed inuu isagu yahay shaqsiga ugu habboon inuu jagadaasi qabto Axmaarada go'aankaasi ay qaadatayna waxa ay u badan tahay inuu hirgali karo marka la fiiriyo awoodda Itoobiya iyo meesha ay kaga jiraan
horay uma aysan dhicin Soomaalidu in ay xataa xil sare oo aad u muhiima ay ka qabato dalka Itoobiya, balse waayihii u dambeeyey waxa ay qabanayeen xilal sare iyaga oo golaha wasiirada ee dalka Itoobiya wasiirro dhowra oo xilal sare ka haya halkaasi ay ku jiraan. Waxa ayna Soomaalidu xilligani leedahay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya iyo wasiirro kale, kuwaasi oo ah heer aysan horay u gaarin qoomiyadda Soomaalida ee ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Haddana waxay dad badani aysan bicidsanaynin inayba Soomaalidu noqoto ra-iisul wasaaraha guud ee dalkaasi. Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn loogu ololeynayaa maalmihii u dambeeyey in uu noqdo ra-iisul wasaaraha guud ee dalka Itoobiya. Martabadaasi Soomaalidu horay uma aysan gaarin, balse xilligani waxaa loo badinayaa inuu yahay qofka ugu macquursan mar haddii Abiy Axmed uu kala wadi waayey sistamka hoggaamineed ee dalkaasi, una ku fashilmay inuu xal ka dhaliyo qoomiyaddii isagu uu kasoo jeeday. Mustafa hadda waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Gobolka Soomaalidu waa kan ugu nabdoon xilligan lagu jira dalka Itoobiya, asaguna wuxuu xidhiidh dheer oo wanaagsan la leeyahay qoomiyadaha ay ka midka tahay axmaaradu, isaga oo aad loogu xanto in xidhiidh gaara ay leeyihiin siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo waxgaradka qoomiyadda axmaarada. Sidaasi darteed ayaa Mustafa waxa uu dhexgalay siyaasadda ugu sarreysa Itoobiya, waxaana hadda loo ololeynayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dalka Itoobiya ee bedelaya Abiy Axmed. Inkastoo arrintani aysan ahayn mid dhammaystiran oo lasoo dhiraandhiriyey oo la xaqiijiyey ama aad boqolkiiba boqol loogu badinayo, balse waxaa socda qoomiyadda axmaarada olola ay wado oo ay ku doonayso in Mustafa Maxamed Cumar uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Axmaaraduna waa cidda ugu saameynta badan, aaminsanna inay Itoobiyada iyadu iska leedahay dadka kalena iyadu ay ku hayso. Dhanka kale, qoomiyadda Tigreega oo iyadu sheegtay in Abiy Axmed aysan ka amar qaadanin ayaa waxa ay sheegayaan in ay qabanayaan doorashadii, halka doorashadii guud ee dalka Itoobiya dib loo dhigay ayaa iyagu waxa ay maanta soo bandhigeen madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega oo qaadanaya kaarka codeynta. Waxa ayna ku dhawaaqeen in 9-ka Sebtembar oo xilligii hore ee loogu talagalay doorashada Itoobiya inay qabsoonto ah, inay iyagu doorashadooda qabsanayaan dib u dhigista Abiy Axmed uu sameeyeyna aysan iyaga khuseynin. waxaa la filayaa in qoomiyadda Tigreegu ay doorashada xilligoodii caadiga ah ku qabsadaan, sidoo kalena kama amar qaataan Tigreegu Abiy Axmed. Waxa ayna ku doodayaan inay yihiin qoomiyad gaar u madax bannaan haddii loo baahdana Itoobiya oo dhan ay iskaga bixi karaan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka duurnimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Waa maalinnima 3 taariikhdu waa 25-ka bisha 8-da 2020. qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xaqiiqda weerar la sheegay in ciidamada asluubta ay ku qaadeen taliyaha ciidamada Haram Cad iyo warbixin sugan oo arrintaasi ku saabsan; in ka badan 50 xil dhibaan oo muushin xilka qaadis degdega u gudbiyey guddoonka baarlamaanka iyo warbixin dheeraada; kooxo hubaysan oo magaalada Muqdisho ku dilay nabadoon caana oo laga yaqaanay magaalada Muqdisho iyo magiciisa iyo warbixin dheeraada oo ku saabsan dilkaasi; sambaloolsho oo soo bandhigay arrin uu Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday taliya Fahad Yaasiin iyo sababta uu Fahad Yaasiin gurigiisa ugu booqday Xasan Sheekh Maxamuud. wararkii u dambeeyey: soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee looga fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo 30-kii cisho ee xeerkii uu u ogolaa oo ka dhammaaday madaxweynaha. qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. daawasho wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay, ugu yaraan 8 qof oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen inaysan jirin ciidan ka tirsan asluubta oo weerar ku qaaday guriga Farxaan Maxamuud Garoole oo ah taliyaha ciidamada Haram Cad. saacadihii lasoo dhaafay ayaa aad baraa bulshada iyo warbaahinta Soomaalida loogu baahinayay wararka sheegaya in weerar lagu qaaday guriga taliyaha ciidamada Haram Cad ee booliska sida gaarka u tababaran. warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helay ila wareedyo muhiima ayaa waxa ay sheegayaan in 6 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ay maalintii axadda ahayd maqribkii ka noqdeen isgoyska dabka oo la sheegay inuu yeelay gaadhi qaraxa looga shakisan yahay, waxaana markaasi waday sargaal ka tirsan ciidanka asluubta oo degan degmada waa beri ee magaalada Muqdisho. ciidanka asluubta ayaa guriga sargaalka ay wadeen damcay in ay galaan buundo koowaad oo kuna
aadeen isgoyska dabka, waxaana la sheegay in ay tageen aag u xidhnaa Farxan Garoore markii ay ka soo laabteen rasaas lagu furay. Saraakiisha aanu la hadalay ayaa waxa ay sheegeen in rasaasta ay fureenee ciidanka uu hogaaminaya Farxan Garoore taliyaha ciidan Madaharam Cabdisla, markaasina aysan jirin wax rasaas ah oo ay bilaabeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xogta aanu helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in taliyaha Farxan Garoore ciidankiisa ay qirteen in rasaasta dhankooda ay ka bilaabatay kadib markii ay ka shakiyeen gaariga goobta lagala laabtay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay beeniyeen in ciidanka asluubta ay weerar qaadeen kadib markii warbaahinta Soomaaliyeed shalayto arrintaasi ay xogtaasi baahisay. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa waxa uu sheegay in sargaal ka tirsan ciidanka asluubta oo ilaalo wata ay israsaaseeyeen ilaalada taliyaha ciidanka Haram Cade, taasi oo uu sheegay inay ku timid isfaham darro iyo kala shaki ka dhex abuurmay labada ciidan. Nin sargaal oo ka tirsan ciidankeenna ayaa marayay wadada dabka, waxaana wadada laga sheegay in uu jiro gaari qarax wada oo halkaas lasoo dhigay. Waxaa kale oo leexday gaari kale oo halkaasi marayay oo jidka ka leexday, waxaana halkaasi ka dhashay iska shakiya, waxaana halkaasi ka dhashay kala shaki, waxaana rasaas ku furay ciidamada Haram Cad, ayuu sheegay afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Degan kale inka badan konton xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in ay mooshin u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudbiyey mooshin ka dhanaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Cumar Axmed Sanaya. Mooshinkani oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan konton xildhibaan ayaa waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacala, iyadoona eedeymo culus loo jeediyey wasiiru dowlaha Cumar Sanay ayaa waxaa xildhibaanadaasi ay ku eedeeyeen in uu diiday. Cumar Sanay ayaa waxa ay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen inuu u diiday gelitaanka xarunta madaxtooyada, isla markaasina qaarkooda lagu xadgudbay xasaanadooda xilliyo kala duwan iyo inuu wasiiru dowluhu faragelin ku sameeyey. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in uu furmo 7-20 bishani Ogoos oo aad inoogu soo dhowaa oo ku beegan Khamiista soo socota. Waxaana la sheegayaa in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka qodobada looga hadli doono ay ka mid tahay mooshinka laga gudbiyey taliska madaxtooyada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhanka kale, kooxa hubaysan ayaa waxaa la sheegay in nin nabadoon caanka ahaa magaalada Muqdisho ay xalayta ku dileen halkaas. Wararka laga soo gaadhaya degmada Wada Jir, gaar ahaana xaafada Siliga Ameerikaanka, ayaa waxa ay sheegayaan in kooxa hubaysani ay halkaasi ku dishay nabadoon si weyn looga yaqaana magaalada Muqdisho. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Maxamed Cismaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo sheegeen in xilliga la dilayay uu ka sugnaa xarun uu ku leeyahay halkaasi lagu dilay. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aagga uu xidhayay. Mana jira wax faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday dilkaasi. Dhanka kale, sambaloolsha ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan xalayta dhexmaray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed Fahad Yasiin Xaji Daahir. Waxaa weli faahfaahina dheeraada laga helayaa kulan saacado badan qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yasiin Xaji Daahir. Kulankani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka warbixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo xubin ka ah xisbiga UPD, kadib waraysi u siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sambaloolsha ayaa marka hore sheegay in kulanka uu ka dambeeyey codsi ka yimid taliyaha NISA, kadibna uu aqbalay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay inuu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in Fahad Yasiin uu isku dayey in uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, balse laga diiday arrintaasi. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan uu u sheegay in NISA looga baahan yahay in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, ayna gudato waajibaadka ka saaran amniga dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaanu u caddaynaynaa annaga oo ku hadlayna magaca xisbiga UPD inaan la isku qaadin arrimaha la xidhiidha soo magacaabista ra'iisul wasaaraha.
haddii la isku soo qaaday aan laga hoos qaadin taliyaha nabad sugidda fariinta madaxweynaha waxa uu ahaa yaan dalka qalqalgelina doorashada si nabad ah loo qabto nabad sugidda siyaasadda faraha kala baxdo waxaanu wixii hadda ka dambeeya doonaynaa in ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaan baarlaamaha amniga ay faraha kala baxaan siyaasadda dalka hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka haatani ka jiro marxalad kala guura oo doorasho la isku diyaarinaya kadib markii shirki dhusamareeba lagu shaaciyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa taasi oo ay soo dhaweeyeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka.